munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinay arday ku guuleysatay tartanka Qur'aanka Kariimka oo soo qaban qaabiyay macadka tartiil ee barashada kalaamka Alle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ku dhawaad 500 oo arday kuwaasi oo laga kala keenay Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa ka qayb galay tartanka oo soo bilaawday bishii tagtay ee Shacbaan tartanka oo marxalada kala duwan soo maray ayaa ardaydii ka qayb galaysay oo isku jiray wiilal iyo gabdho ayaa ku wadi kaalmaha ugu horeeyay ka galay tartanka waxa la gudoonsiiyay abaalmarin lacageed oo ay bixinayaan dad muxsiniin ah Sheekh Abdul Hayy Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in dhiirigelin ay mudan yihiin ardayda maanta tartanka ku guuleysatay waxauna sheegay in ay wanaagsan tahay in lagu tartamo kalaamka Alle marka ardayda dhalinyarada ah ee xafadatu quraanka waxaan leeyahay haniyan lakum wa meel fiican aad maraysaan qof ilaahay quraanka uu siiyayna wax u dhiman male oo nicma ah saasa ilaahay xuur wala qadaatayna ka sab'an min almathani walquraan alazim la tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi yaani waxa isbarbar dhigay quraankii oo nicma ilaahay uu dadka siiya ah iyo dadka qaar laga yaabo soo quraankii haysta inu u hanqaltaago adduunyaa ka dhiman waxba ka dhiman marka waxa leeyahay nicma ka dhiman ma jirto waana run oo hadda ardaydeenan iyo macallimiintan iyo mashayikhdan xaafidul quraanka hadii hadda la yiraahdo wax magaaladan xoolo yaala ayaa lagu siinaya quraankan ha laga siibo oo quraan la'aan aad noqotid waxaan filaa cid yeelaysa ma jirto maxayna quraanka wax loo dhiga ma jirto saasa waxa leeyahay quraanka lagu siiyay inay wax ka dhiman yihiin ha u malaynin dhinaca kale qaar ka mid ah culimada diinkii ka soo qayb galay kulanka ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ku dheeraadeen ka hadalka fadliga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka in uu ka dhigo juhdigooda juhdi barakeysan oo adduunyada aakhiraba lagu guuleysto lagu aflaxo waxa laga rajaynayaa in wanaagana lagu gaaro waxaan inta raacinayaa Qur'aanka xifdigiisa iyo barashadiisu waa arrin aad u muhiim ah oo qiimo badan waxa kale oo muhiim ah amal falka iyo macnihiisa in la fahmo in la raaciyo Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanka uu nagu sharfay inta uu na dhixyalna dad sharaf la yaanahay hoyalay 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 hoye hoyalay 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 hoye hoya laye hoya laye hoya laye ho qawl ka ilaahay ninki qaybo qaliba tahaye miragoniya hadleedo ho qadir kugu deeqay aadmi inaad ugu qiman badan tahay qumana nooshe مشايخ ذرات ترتيل بانو قري ما هاد غير وينه قران كي قوي يا الويهين قادر صدرايه ugu dambeyntii Sheekh Axmed Sheekh Aadan Sulub oo kamid ah maamulka macadka tartiil ee tartanka soo qaban qaabiyay ayaa ka sheekeyay marxaladii kala duwanaa ee tartankan uu soo maray 500 ee arday markii muqaabaladii laga qaaday 200 baa soo gudubtay 200 lajnatu tahkiimki oo raisu ah fadiilatu Sheekh Cabdi Aziz waxaa lagu dhigay hoolka hotel Rawda runtii waa ummahad celinaya lajnadaas habe maalmaha qaar waxay shaqeynayaan 8 to 8 sideeda subaxnimo ilaa sideeda fiidnimo ama saanu naqaana 2 saac oo subaxnimo ilaa 2 saac habeenimo cisha maalmaha qaar eid waa ka sii hormaray lajnada 200 imtixaamayay way ku cusleysi dhinac kale aanu farax baan ka arkayo iqbaalka badnaa ardadeenni iyo ubadkeenni way waxaynu imtixaamayno tartanka quraanka u dhignay ee macadkan barakeysan macad tartiil liqraa wa daraasati alquraaniya ee u dhigay waxaa soo gudubtay oo tasfiyatu nihaayiya u soo gudbay 10 arday oo ardadii xulka ahaa waxaana lagu tartamayay furuucda 3 ee maqleysan 30 juz oo quraanka dhan ah
شان يتومن كجز أردقي كواد إيه غلاي كالنت كواد إيه ترتنكا أيا وحا لغو أبال مريي لعقدن سدح كون أو دولار كمريكنكا هالكا أردقي كالنت لباد غلانا لغو أبال مريي لعقدن لبكون أو دولار كمريكنكا وحانا أردقي أغدن بيي إيه غلاي كالنت سدحاد لغو أبال مريي لعقدن كون يشان بقول أو دولار كمريكنكا انت بادن مركا أي بلا تبشة براكيسان إيه رمضان أيا مغالدا مقدشة وحا لغو قبتا ترتنكا قران أغرسكا او اي كاقيب غلان ارضي ده صوماليياد حسن كافي حاج محمد شبيل تي في مقدشو بريمير وولت و ابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كا بريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوبتادا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيكا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا قناعسيادا كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قفكالي لغوغونا سو ديري كرا سيفودود اكاون كاگا ايو مستر كار كاگا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كانا مامولان كرتا لعق اياد كدلبان كرتا اسحاب تابا اما واد او غولان كرتا لعق لغا سو دلبادي دقدقاق لعقاها غانا واد كلاسو عون كرتا غانا سيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا معا ميشودا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير وولت او كلاسو دك حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير